dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee calan sida media, fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo jimca ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah beesha caalamka oo digniintii ugu dambeysay u dirtay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo isla markaasina meermeerinaya in dowladda iyo maamul goboleedyada ay heshiis qaran gaaraan isla markaasina doorasho rasmi ah la aado. Dagaalka beesha caalamka iyo farmaajo aad u sii xumaaday. Warar loo kalsoon yahay oo ay heshay calan sida media ayaa sheegaya in beesha caalamka ay ka xun tahay tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo ay sheegeen inay dhaawac culus u geysteen dadaalladii ay wadeen wakiilada caalamka isla markaasina xaaladda sii adkaynayay. Ilaa 3 qodob ayaa lagu eedeeyay isla markaasina gebi ahaanba dadaalada beesha caalamka ay waday oo ku istaagay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday isla markaasina gacantiisa ku burburiyey. Sida aan xogta ku helnay beesha caalamka ayaa farmaajo u sheegtay in ay qalad ahayd inuu 3 sameeyo. Kow, in ciidanka ilaalada madaxtooyada uu geeyo madasha shirka ee teendada Aficione maalintii shirka uu furmayay ee Isniintii, sidaasina Dani iyo Madoobe ay ku diideen maadaama la arkayay ilaalada madaxtooyada oo halkaasi soo buux dhaafiyey. Laba, soo saarista jadwalka aan lagala tashanka qaybgalayaasha shirka kaasi oo ay baahisay madaxtooyada habeenkii axadda soo galaysay isla markaasina taasina qalad ay ahayd in fil Soomaaliya ay sameyso. 3, iyo furitaankii shir hal dhinac ahi oo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay qaadaceen isla markaasina ku sii adkaysteen in muddo ay sii fadhiyeen. Qoraalka ay wakiilada caalamka u direen madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayay ku sheegeen in dowladda ay sii adkaysay dadaalada xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ay rajo dishay shirkii la filayay in xal looga gaaro kama dambeys ahi murunka doorashooyinka Soomaaliya, kaas oo ay soo abaabushay qaramada midoobay ilaa iyo haddana aan qabsoomin. Iyada oo arrintaasi ka duuleysay ayay beesha caalamka joojisay shirkii Aficione, waxayna taa beddelkeeda hadda xoogga saaraysaa in shirar aan toos ahayn lagu xalliyo arrimaha taagan ka hor shirarka guud ee la isugu imaanaya. Qoraal markii uu shirka fashilmay ka soo baxay qaramada midoobay ayaa lagu yiri qaramada midoobay waxay qiraysaa kulankii horudhaca u ahaa shir madaxeedkii la qorsheeyey oo haystay metelaadda qaar ka mid ah maamul goboleedyada, waxay boorinaysaa wadatashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad ahi oo dhaca maalmaha soo socda si loo xoojiyo ka qaybgalka dhammaystiran ee loo baahan yahay si dhacdadani ay u noqoto mid soo saarta is-afgarad lagu fulinayo hannaankii doorashada 17-dii September ayay hore u tiri qaramada midoobay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale kadib abaabushay shir kale oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada keliya, iyana ay goobjoog ka tahay shirkaasi oo xalay qabsoomay iyada oo ay ka maqan tahay beesha caalamka kadib markii farmaajo uu ku cadaadiyey madaxda maamul goboleedyada daabiciyiinta ahi inay diidaan beesha caalamka. Safiirada Maraykanka, UK, Talyaaniga, Midowga Yurub iyo UN ka ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Soomaaliya ku cadaadinaya inuu u qoor dhiibto beesha caalamka si loo dhammaystiro murunka doorashooyinka Soomaaliya, taas oo laga cabsi qabo in dalka u horseedo qalalaasa dagaal sokeeya ahay. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay khaatin ka taagan tahay farmaajo, xaaladda dalka ayna rumaysan tahay in markasta oo xal la soo dhaweeyo uu farmaajo si hoose u qaadayo tallaabooyin fashilinaya isla markaasina uu gebi ahaanba diidan yahay in wax kasta ay kala socdaan. Waxaa sii kordhaya dareenka laga qabo in farmaajo uusan diyaar u ahayn doorasho xitaa haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Dani ay tanaasulaan, taasi oo walaac xooggan gelisay beesha caalamka ee qarashaadka ugu badan bixisa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka haddii ay kari wayso waxay u aqoonsanaysaa in doorashada uu diidan yahay farmaajo isla markaasina uu yahay qaswade aan dowladnimo u rabin ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Puntland oo soo bandhigtay waxyaabaha ay ku diidan tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda Puntland, ayaa sheegay in qodob dastuuriya uu Puntland xaq u siinayo in ay ka go'do Soomaaliya haddii la waayo dowladda Soomaaliya oo ku dhisan nidaamka federaal ahi, waxa uu xusay in Puntland aysan marnaba aqbali doonin wax ka hooseeya dowladda Soomaaliyeed oo federaal ku dhisan isla markaasina ilaalisa wixii lagu heshiiyey. Xasan Abgaal ayaa sidoo kale caddeeyey in Puntland ay ka go'i doonto Soomaaliya haddii laga quusto nidaam dowladeed oo ku salaysan federaalka, kaas oo waxna la wadaago waxna la kala leeyahay. Waxa uu ku adkaystay in Puntland ay doonayso dowlad goboleedyo dhisan iyo dowlad dhexe wax wadaag, laakiin aysan doonaynin hal qof uu wax xukumo si dalka loo burburiyo, ayuu yiri. Taas oo loola jeedo farmaajo ayaa doonaya keligiis inuu wax xukumo isla markaasina dalka uu burburo. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media.
xog xasaasi ah arrin kashifaad ahi oo lagu sheegay dawladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay askareysay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab isla markaasina qorshe halis ahi ay la damacsan tahay. Dawladda federaalka Soomaaliya ayaa askareysay xubno isugu jira kuwa ka soo goostay iyo qaar is soo dhiibay oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab sida uu shaaca ka qaaday dalya ku xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda qaranka Cabdisalaam Guuleed. Dhalinyaradan is soo dhiibtay ayaa aad u tababaran isla markaasina xag jirin Shabaab ahaa ayaa iminka si toos ugu soo biiray ciidamada isla markaasina meelo kala duwan loo kala shaandheeyey. Master Guuleed oo ka dhawaajiyey in xubnahaasi loo sameeyey hoggaan ayaa wuxuu daaha ka rogay in taliyahooda la siiyey baasaboor diblomaasi ahay isla markaasina adduunka meesha uu rabo uu ka aadi karo. Sida laga soo xigtay sargaalkan ka hor inta aan lagu biirin ciidamada Soomaaliya waxaa xubnahaasi ay muddo badan ku jireen xarunta dhaqan celinta ee maleeshiyaadka ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaa intaasi loo xaqiijinayaa in uu aamino haddii loo baahdo in uu waddanka bixin karo uusan u aaba yeeli karin maadaama uu isleeyahay haddii aad wax samaysid waa lagu qabanayaa, waa lagu dilayaa oo waa lagu maxkamadaynayaa, wax buu xeerinayaa, ayuu yiri. Guuleed ayaa intaasi ku daray waxay ku tusinaysaa qaabka ay dhalinyaradani u dhiirigelinayaan oo ay u marin habaabinayaan uguna adeegsanayaan hankii dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta ha noolaato. Hadalka Guuleed taliya ku xigeenkii hore ee NISA ayaa ku soo aadaya maalmo kadib markii maamulka muddo xileedkiisa dastuuriga ahi uu dhammaaday ee farmaajo uu hogaaminayo uu gobolka Gado ku daabulaya askar la sheegay in badankood ay ahaayeen xubno hore oo ka tirsan maleeshiyaadka ku jira liiska argagixisada caalamiga ahi Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horreysay oo xubno Al-Shabaab hore ahaa ay askarayso dowladda Soomaaliya. Saraakiisha hay'adaha muqaabaraadka NISA iyo booliiska gaarka ay armacad ayaa la rumaysan yahay in ay yihiin gebi ahaantoodba askar hore u ahaa jirta ururka Al-Shabaab. Sida la og yahay taliyaha harmacad waxa uu ahaa jiray nin u dagaalama ururka Al-Shabaab isla markaasina harmacad ayuu hogaamiyaa. Dhalinyaro badan ayaa ka soo baxda ururka Al-Shabaab oo weliba tababar caalami haysta. Ciidamada ayaa si toose ugu biiraan NISA ayaa si toose u qaadata sirdoonka qaranka, sidoo kale militariga ayaa lagu daraa. Taasina waxaa sabab u ah ayaa la leeyahay Fahad Yaasin oo ah awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale wasiirkii dambiilaha ahaa iyo Fahad Yaasin oo kasoo degay magaalada Muqdisho xoogaan helnay ayaa sheegaysa in wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya laga soo dejiyey garoonka Aden Cade magaalada Muqdisho. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Janan uu la socday taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasin waxayna ku yimaadeen diyaarad gaar ah oo ay ka soo qaateen degmada Doolawe gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa Muqdisho ku soo laabanaya sanad iyo laba bilood kadib markii uu magaalada sida la sheegay ka baxsaday dabayaaqadii bishii Janaayo ee 2020-ka. Cabdirashiid Janan ayaa markaas dowladda ay ugu yeertay dambiile qaran waxayna amartay in la soo qabto, hase yeeshee wuxuu hadda Muqdisho ku soo noqonayaa iyada oo dhammaan dambiyadii loo haystay daaqadda laga tuuray, isla markaasina saaxiibo iyo xulufo qaraabana ah ku soo laabanaya Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, shalay dambiile qaran ayuu ahaa maantana ina adeerka farmaajo oo waddani ah, isla markaasina nabad iyo nolol ah ayuu ku soo laabtay Muqdisho. Hay'adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa qoraal ay darrad soo saartay waxay dowladda Soomaaliya ugu dalbatay in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtamto dambiyadii dagaal ee horay loogu eedeeyay, isla markaasina ay cadaaladda hor keento. Amnesty waxay sheegtay in qoysaskii dhibanayaasha u ahaa xadgudubyada la sheegay in Cabdirashiid Janan ka geystay gobolka Gedo ay mudan yihiin cadaalad inay helaan. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.